wasaaradda arimaha dibadda ee Mareykanka ayaa xaqiijisay inay malaayiin dollar u soo bandhigtay kabtankii waday markabka Iraq ee saliidda waday si uu ugu wareejiyo markabkaasi ayaa horseeday muran diblomaasiyadeed. Reinhold oo madax ka ah Iran Action Group ayaa email u qoray kabtankii waday markabka Andrei Andria si uu geeyo goob uu Mareykanku ka qabsan karo. Markabkaasi ayaa looga shakiyay inuu shidaal u waday Suuriya. Mas-uuliyiinta Gibraltar ee dowladda UK ayaa si ku meel gaar ah u qabtay bishii Luulyo. Bishii hore ayaa la sii daayay kadib markii ay Iran cadeysay meesha uu socdo. Wasaaradda Cadaaladda oo isku dayday inay hor istaagto siidayntaas ayaa markii dambe soo saartay amar lagu xirayo markabkaasi shidaalka qaada. Wararka sheegaya in la rabay in lacag la adeegsan rabay ayaa markii u horeysay ka soo muuqday wargeyska Financial Times Arbacadii, waxaana arrintaasi xaqiijiyay wasaaradda arrimaha dibadda. Kabtana badan iyo shirkado badan oo arrimaha maraakiibta la shaqeeya ayaan la xiriiray, ayay tiri afhayeen la hadashay wakaaladda wararka AFP. Mareykanka ayaa diiwaan madow geliyay markabkaasi jimcihii. War ka soo baxay waaxda maaliyadda ayaana lagu sheegay in markabkaasi loo adeegsaday in lagu qaado 2.5 million oo foosto oo shidaalka qaydin ee Iran ah. Arrintaasina ay ka faa'iideeyaan ilaalada kacaanka Iran. Ciidamadaasi ayuu Mareykanku u aqoonsaday urur argagixiso. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, wararka Star TV.